maalmaha waxaa ka dhacay xooga wadanka halwaanada baarlamaanka waxaa laga sheegay shiid badan aad jiro horta shiidka waxaa idin sheegaya madaxweyne xasan sheekh inuusan keenino shiidka inuu yahay waxyaalo financial crisis ah oo karoonihii iyo wixii laba sano ka hor saddex sano ka hor wixii yimaaday effectigii ee nagu saameysay uun inay tahay in la ogaado ayaan rabaa laakiin ma aha ma isma dhihi kari dowladda shiid keeni karto waxaan filayaa dhallinyarada shaqo abuur in loo sameeyo wasiirka waxaan rajaynayaa dhallinyarada shaqaala rayid keliya ma ahane fursado kale oo shaqaalo ayaa jiro waxyaalo technical ah oo gacmaha laga bari kara ayaa jiro waxaa jiro waxyaalo technical ah oo professional qof ku noqon karo waxaa laga samayn karaa korontada la bari karaa waxaa la bari karaa farsamooyinkan caadiga ah oo yaryar wuuna ku shaqaysan karaa reerkiisana uu ku biilan karaa annaga ma jecelni aniga gaar ahaan miihi ragga ma taqaana afar laatanka sac taayga xirto ma ihi waayo taay haddaan xirto waxaan isdhahaanio dad baa gaajaysan oo taay maxaa u xiranaysaa laakiin waxaan jecelahay in dhallinyaradu aan hal fays wada noqono aan hal meel u wada duulno ayaan jecelahay waxaana rajaynayaa walaalahay dhallinyarada maanta hortayda fadhiso beri waxaad tihiin iyo maantaba hormuudka waddankaa tihiin waddankan ha loo hiiliyo ha la samata bixiyo meesha uu joogo meel ka fiicanna ha la gaarsiiyo dowladda soomaaliyana waxaan bogaadinaynaa inay dhallinyarada wax u qabato soomaaliya 75% dhallinyaro weeye ayaa la yidhi dhallinyaradaas wax way bedeli karaan waxna way nusqaamin karaan madaxweyneo dhallinyarada isha ku haya ayaan leenahay iyo ra-iisul wasaaraha wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah